doomiyaha gobolka Banaadir aana duq magaalada Muqdisho ayaa daafuray tababar lagu baranayo jeheynta awood dhiska aqooneed ee howlwadeenada waxbarashada gobolka Banaadir. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Basmo Aamir Shakeeti iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish ayaa si wadajir ah u sheegay in muhiim u tahay la dagaalanka jahliga in la helo tayada waxbarashada dalka, maadaama ay yiraahdeen in dib u soo gabasho dalku ka jiro. Marka waxaan rabaa anigoo codka arrimaha bulshada ku hadlayo oo shaqada naga wada dhexeysa oo mas-uuliyad gaar naga wada saaran duqa magaaladan oo annaga mas-uuliyaddaasna wada saaray inaan noqono dad mas-uul ah ku dadaala aqoonta ardaydeena iyo caruurteena meel walba aan joognana inaan waqtiga aan u xisaabin ee ahaato waqtigeen inuu ahaado inaan waxbarashada kordhin karno, inaan aqoonta kordhin karno, inaan kontrooli karno shaqadeena inay noqoto shaqo joogto ah. Maantii waxaan noo furmayay tababarkan. Tababarkan marka muxuu yahay? Waa educational capacity building, yacni awoodda aqooneed ee aad u leedihiin hay-adda aad ka shaqaynaysiin iyo waxa aad ummadda u qaybanaysiin ayaa laydin barayaa. Marka ilaahay subxaana wa tacala waa kana fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, dadka xeeldheerayaasha ahee tababarka idin furayaho waxay idin kordhinayaan waxyaaba aadan hadda ka hor wax badan ka ogeyn. Si adiga wixii halkan aad ka barato iyo tababarada kale oo aan rajaynaya inay nuuxigi doonaan ayaa la rabaa inay u gudbisaan ubadka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa jiilasha hadda jooga ee ku imaan doona lesgaarsiiyo. Tababarkan waa noo furan yahay biidni illaahi alkariim. Waxaana rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa in laga gaaro oo uu noqdo mid wixii laga bartay loo ayo biidni illaahi alkariim. Marka dhammaanteen waxaan isku ognahay istaakuleyn, isgarab istaag, iyo inaan kaalmaynoon waxtarno ubadkeen. Kulanka ayaa waxaa qayb ka ahaa agaasimaha dugsiga dowladda hoose ee Xamar Cumar Cabdi Cali iyo agaasimaha shaqada maamulka gobolka Banaadir Muuse Cali Abikar. Cabdicasiis Haykal, Radio Telefonic City, Muqdisho.